habeen wanaagsan daawad ila hay ku soo dhawaataa warkaabeenii muqalbaahiya M24 TV qodobada idin heena waxa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa u safray dalka Eritrea golaha dhaqaalaha qaranka ayaa la kala diray waxaana la magacaabay kuwa kale oo cusub ee adamareenta masiibooyinka ayaa deeq raashin ah u dirtay deegaano laga saaray Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe aqbaaraadka caalamka warkii aad ku daawan doontana waxa kamid ah taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in ka badan 100 kun oo askari Ruushka looga dilay dalka Ukraine marka la habeen wanaagsan daawadayaal intaasina waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn ee imikana ayagu faafasan aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa u safray dalka Eritrea madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale safar ugu ambabaxay dalka Eritrea halkaas ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo Soomaali ah qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudnaanta siinaya ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo kor u qaadida doorka dalalka gobolada ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab sida ay sheegtay filla Soomaaliya madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Eritrea la yeelan doona wada xaajood ku saabsan kor u qaadida xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah waxa socdaalkii labaad ee madaxweynuhu uu ku tagay Eritrea asaga oo sidoo kale horay u booqday 9kii Julaay 2022ka golaha dhaqaalaha qaranka ayaa la kala diray waxaana la magacaabay kuwa kale cusub uriina maxamed cabdi xasan ayaa warka inooga diyaaray warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markuu u tixgeliyay baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo golaha dhaqaalaha qaranka si loo waafajiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka waxa uu soo saaray xeer madaxweyne golaha dhaqaalaha qaranka oo gudoomiye ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halka ra'iisul wasaaruhu uu ka yahay gudoomiye ku xigeen oo ka koobnaa saddex xeer ayaa waxaa lagu koobay laba xeer oo kaliya koow jaangooynta siyaasadda iyo go'aanka dhaqaale ee masiiriga ah oo aan waxba laga bedelin waxa xubna ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada gudoomiyaha bangiga dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya marka loo baahdo go'aanka gaarista qodobada saameynaya labo heerka la talinta iyo xogeynta oo ka kooban 9 xubnood oo la taliyaal iyo xogeyn oo lagu xulay aqoontooda iyo khibradooda ayaa hoos imaanaya xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha heerka la taliyaha iyo xogeynta waxaa agaasima guud u ah la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxweynaha kaas oo mas'uul ka ah isku duwidda maamulka heerka golaha waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne la araa 62 ku kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka ee isugu jiray 5 xubnood oo Soomaali ah iyo 4 xubnood oo Soomaali aan ahayn ama ajaaniba waxa uu madaxweynuhu magacaabay mudanayaasha iyo marwooyinka magacyadoodu hoos ay ku xusan yihiin xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka ee heerka la talinta iyo xogeynta koow Xasan Aadan Hoosow waxaa loo magacaabay la taliya sare ee madaxweynaha ahna agaasimaha guud labo Cabdullaahi Cali Cabdi waxaa loo magacaabay xubin saddex Kamaaluddiin Axmed Sheekh waxaa isna loo magacaabay xubin waxaa sidoo kale xubin loo magacaabay Aadan Xuseen Rooble Nimca Maxamuud Sakal iyana xubin ayaa loo magacaabay lix Maluuka Dheere Sheekh Cabdulqaadir iyana waxaa loo magacaabay xubin toddoba Mahad Maxamed Sheekh Xasan waxaa loo magacaabay xubin ka mid a guddigaas siddeed Maxamed Cusmaan Maxamuud waxaa loo magacaabay xubin sagaal oo ah mas-uulka ugu dambeeya waa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed oo isna xubin loo magacaabay ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka ee uu magacaabay inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadida nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa deeq raashin ah u dirtay deegaano laga saaray Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe oriyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo haya
جديد كان أدو جدان هيا وحا كوران راشين لاغو تلقالي إن لسيو قوشز غاريا سدح كون سدوني سدح قوش كواسو كونهول ديگان دوان لغا ساري على الشباب اي دعا ديگان كمساجد عال قدود يتو لوين هويسي يمادا ديگمدا آذان يبالي قبل كاشبالة دحي جديد كان أيا مانتا وحا أي كبحين مغالدا مقدشو كواسو كو جهان ديگان كمساجد عال قدود يتو لوين دورا وكوحيران قوسيس كدانت يار اي راشين كان لاغو تلقلي ايا وحالا شاقين ايهين كو آد اولي ده تنالشو ده كدي مركي ايسكو قدر صومين افارها دران دالك كدل عي يدقال ده شباب دالك لاغو ساريو محمود معلن عبدالله قدومي هاي اد ماريت مسيبوينك ايا سيداس او شاقه ورباهين تا رونتي هاي اد ماريت مسيبوينك وحي مرهر بلان قادي اينا اي ديگان كستور لحوريو اي قرقار لقاري دونت دادك ديگان كو ايس حوريين dadka deegaanka cali gudud deegaanada ku heerarsano sidii ila iyo aada yabal roonurgood dhulkaas oo dhan mudane wasiir waxaan rabnaa maanta inay aado raashin runtii gaarayo 3303 qoys oo aan isleeyahay baahiyada areadaas ka jirta waa xalin doonaan taasoon ku ekaadoon halkaas waxaan hadana raashin karantood oo runtii gargaar oo aad u weyn galabta asagana u dir doona dhulka waraciise ilaa iyo afarta tuulo biicado miir toogo quraxmadoobe dhulkaas oo haddana aan aaminsanahay inay nimankii dibka badnaa isaga tageen laakiin dadkii deegaanku in la gaaro ay mudan tahay waxaan garab taaganahay annaga haddana hay'adda maaraynta masiibooyinka wax allaale iyo wixii tabartayna ah ama dawo ama raashin in la gaarsiiyo dadka u baahan waxaan shalay halkan ka rarnay raashin ilaa iyo 4 gaari ah oo runtii aan u geeynay qoysaskii aan u dirnay qoysaskii runtii ragga macawisleyda ah oo cadawga la dagaalamayo qoysaskooda oo aan ognahay inay u baahan yihiin raashin aad iyo aad u tayo badan halkan uga dirnay waxaan kaloon dirnay dawo aan ugu talagalnay isbitaalka laga sameeyay عضلة حلفان يلحوه اه وزير دوله وزارة غرغار كي ماريت مسيبوينكا اي مامول كي هيرشابيلي او اسنادن كي سلاها لور باهينتا ياشاعة كا قادي ان لغو ريجي ماانتا طوان قاديد او حمولة كواسو سيدا بقل تن او راشين اه اينا او قيبين دونان مالما سو اهدن داد كدان تيار اي كون ول ديگان ادى شباب لغا ساري اي شابيلة دا ديحكا ترسن انا اوكا وزارة دهان ماانتا وحان ادوغو فرحسانا هاي انا دغو ريجيسين إذن كان قدوم راشن أدو فربضان أو غارايا طبان غاري أو واوين وحانا خوخران راشن أدو فربضان أو نوعك لدوان له وحوكا كومين راشن كاسو هدين ليرا ميزانهان بقولتان أيوكا كومين بقولتان أو راشن أو قيب راشن قيبزا كلدوان قويسهان هدين ليرا سدح كون سدح بقول صدن إيه سدح قويس ayow hadii alla idmaaho oo gaaraya oo in loo qaybiyo ku manaaficid sadan hadii alla idmaaho oo iyo gaar doonya gaar ahaan raashinkan wuxuu ku jeediyaa midal shabeelle gaar ahaan degmooyinka cadale iyo raagaceelle tuulahan markii la yiraahdo tuulooyinka warciise qoor dheere geyfo wardhagax dhulkaas ayuu ku jeediyaa degmada raagaceelaha hadii la yiraahdo cadala markii la yiraahdana ka bilaabata geelgub burdacar faqayaalo daarasalaam ilaa masaajid cali gudud oo xarunta ugu weyn ah intaas ayaan rabnaa inaan gaarsiino dadkii masaakiinta ahay ee colaadaha iyo abaaruhu isaga degeen ee dhibaatada ku jira inaan u gurmanno dhulyawga jaaniska aanba waqtiguna ogolahayo inaan wax gaarsiinana meel kasta ay taa waa gaarsiihaynaa galabta ayaa deegaanada kale ah warciise afarta tuulo biyacade mirtuugo iyo qurac madoobe waxaa iyana loo diri doonaa gadid wada raashin maadaama dhowaan laga saaray al-shabaab dadkana ay u baahan yihiin sida la sheegay gargaar xaaladda siyaasadeed ee somaliland ayaa cirfis ku sii shareereysa iyadoo 13 November ee ku egtahay mudaxileedka madaxweynaha hadda talada haya wariyeena Ibrahim Hanuuni ayaa warka inooga diyaaray.
بلشوين تا صومالي دا قيبهي دا كالدوان وحاي سويدين يان حالا دا كالدوان ايكا سوكر داي صومالي لان يا هذا الحين تا مالين تا صدح يطبان كان نوفيمبا وايكا عرسان تا هاي مدوكا يارا صدح مالين صدح يطبان كان نوفيمبا يا حالا دا كالدوان اي صومالي لان كو سوكر داي وقيبكا تا يا هذا اللا دا كلو لي حانفتا لي هوا دا صومارينا يانا مدح دا اسحاب تا معارد كا هي مدحوين هوا حقتي حادر كان موسى بيحي عبدي تاني يكون سغال بغل سغاشن يكودي قبل دا وقويا مسومالي لان وحا يكون نولايين على نياسا سين سند كاسي هو لغون كمي مغالا مدح دا اللباد يسومالي لان وبرعي يدو لغو هشي يهين لغو شقي يد دستور كميل غاد كا وقتي كاسي ومدحوين اللو دورتي عبد الرحمن تورو هو قايمين يي چبه دي دق دقاق اي سنم اي دقال كادق لغا شي دولة دي وقتي كاسي هو قايمين يي محمد زياد بره حكومة كلا دوان وايكا له قايمين يين مدحوين ياشا عبد الرحمن طور محمد حاجي إبراهيم عقال ظاهر ريال كاهن يا أحمد محمد محمود سيلانيو سيدو كلام موسى بيحي عبد وقت حادر كان شوغا هيا سوكا له قايمي سومالي لان وحانا بدو البلغو حصوصتا وحقبض يكا لدوان سيدا دور شوين كاه إن لصميه سومالي لان لعق اوغاره وحبر شوية مناهج اوغاره عيدا نسوكو جره ملتاري إيه بوليس وكاكا لحول قاله كودهان سومالي لان يدو اي حسيد مدن تهي إن لانكا أمنيغا اي كو طلاب سادين قول وين يدو اينا سامين كو يلانين مركا لغا يما دوه دقال لدي سوكو يه سنناد كي كون ساقال بغولا فريا ساقاشن شن يه ساقاشن كي كدعي سومالي لان يضاي حسين مدن تحيين مدحدا سيهاي قبتين باهياد كا أساسي كا سيدا جدد كا دوكسيادا اسبتالا دا هجام عدا ها تكد بربرا واهد كدا ها وغا عصر سنجيس كا أفريكا لسمها وسارة دا حروما همامو لدا قبال دا كرو مدا كوبدا لسما ياشا سوقيا واوين حتى با حدا ينو دول استاق نو نحور كا دنكا دور شوين كا سومالي لان وحال قواما نادن وراديات يضاي بادبا مدحدا سيهاي كوي مادين عد شعب عد شعبنا اي كو تاقين sidoo kale waxa la qabtay muddadaasi 33 sano ah ku dhawaad 10 doorasho si xor iyo xalaal ah una kala duwanayd sida golayaasha deegaanka golayaasha wakiilada iyo tan madaxweynaha 13 November bulsho badan oo Soomaaliyeed way isweydiinaysaa maxaa dhacaya Soomaaliland waa maalin ku astaysan inay ku eegtahay muddo xileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada Soomaaliland iyo dastuur ku siinayo inuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne ka ahaado 5 sano haddaba waxa 5 sano laga jooga maalintii la dhaariyay mudane Muuse Biixi Cabdi dalkana uu kula wareegay cod dhan 100% konton iyo koow codadkii la dhiibtay su'aalaha kale ee Soomaalidu isweydiinaysaa ayaa hadii madaxweynaha waqtigiisu idlaaday maxaa labada xisbi mucaarad iyo madaxweynuhu u tartami waayeen isagoo matalaya xisbi muxaafidka kulmiye taas beddelkeeda 14 kan urur xagay ka socdaan waa su'aal ay isweydiinayaan bulsho badan oo Soomaaliyeed jawaabteeduna waxa ay tahay jawaabteedu oo ah in dastuurka Soomaaliland uu qorayo in 10 sanaba mar ay ka soo wareegto la furo urur badan kadib ay ka soo baxaan 3 xisbi qaran iyadoo October tiina soo dhaaftay ee ku eekay 10 sano ee ay siyaasadda ay soo hagaayeen xisbiyada oo cid wadan iyo kulmiye oo sanadii 2012 ku soo baxay doorashadii ururada badan iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku andacoonayo in ilaa iyo 3 xisbi ay soo tartamaan oo ay ka soo gudbaan doorashada ururada in aanay doorashada madaxweynaha galeynin isagoo carabka ku dhuftay in xisbigiisu diyaar u yahay doorashadaasi dhanka kale xisbiyada mucaaradka ayaa iska diiday go'aankaasi uu madaxweynuhu sheegay in dastuurka uu cuskanayo iyagoo isku raacay labada xisbi mucaarad ee ay kala hoggaamiyaan Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro inay ka soo horjeedaan doorashada madaxweynaha iyagoo sheegay inay ka soo horjeedaan doorashada ururada badan iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin doorashada madaxweynaha ayna galayaan kadib markaasi doorashada ururada iyadoo xisbiga ugu weyn Soomaaliland ee mucaaradka ee waa wadaniye uu safar ku gaalaa bixinayo dhammaan gobollada Soomaaliland isagoo sheegay inuu talada uu ka soo ururinayo taageerayaashiisa maantana uu ku eegyahay ku soo laabtay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa talada uu ka soo qaato dhammaan gobolladana uu ku go'aan gaadhayo 13 November golaha guurtida ama golaha odayaasha uu ahaa xalka kaliya ee Soomaaliland ay ku soo caana maashay hayaa iyaku xaalka dab ku sii shiday kadib markii ay mudane Muuse Biixi Cabdi ugu dareen muddo 2 sano ah balse ay mucaaradku ku go'aan saydeen isla markaana waxa ay galeen fasax 2 bil ah waa golaha guurtida
isku soo wada duubo 13 November waa maalin ay kaga eegtahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Muuse xileedkiisa iyo isagoo cadaadis badan kala kulmay xisbiyada mucaaradka waa u cudiyo wadaniye sidoo kale beesha caalamka uu soo wakiilatay ku dhawaad 13 safiir oo qaabka maqal iyo muqaalka oo maalintii la soo dhaafay talaadada kula hadlay mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay inuu dhowro hanaanka dimuqraadiyadda oo hore ugu soo caanamaashay Soomaaliland. Waa Ibrahim Suleiman Hanuuniye M24 TV magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda dalka Turkiga kala wareegtay deeq daawaa loogu talagalay gurmadkii qaraxyadii soo beuriyeena Umar Buule ayaa warka inooga diyaariyay. Guddiga gurmadka qaran iyo guddiga hay'adda maareynta masiibooyinka ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen dadkii ku dhaawacmay qaraxii 19kii bishii hore ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qofkii ayaana la gaarsiiyay lacag dhan $500. Deeqdan lacageed ayaa maanta si siman waxaa loo gaarsiiyay dadka bukaanada ah ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee ku jira isbitaalada Muqdisho. Dhanka kale, hay'adda maareynta masiibooyinka ayaa maanta deeq daawo ah waxa ay kala wareegtay hay'ad laga leeyahay dalka Turkiga oo magacda loo soo gaabiyo IHH. Deeqdan ayaa waxa ay hay'adda maareynta masiibooyinka ay ku wareejisay isbitaalka Madiina oo ay yaalaan dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud ayaa ugu horeen la hadlay saxaafadda. Saawada aragtaan maanta waxaan taaganahay isbitaalka weyn ee Madiina. Waxaan rabaa bartaan inaan uga mahadnaqo shacabka Turkiga oo maanta ay nagala joogta hay'addan IHH iyo madaxweynaha Turkiga iyo madaxda oo dhan iyo shacabka oo markastana garab taagan oo ilaa waqtigii 2019 ilaa hadda na garab taagan oo noo dhisay waxyaabo fara badan oo markastana garab taagan ma mahadsan yihiin walaalaha iyo shacabka reer Turkiga. Ugu horreeya madaxweyne Erdogan, mar labaad waxaan rabaa waxaan kala wareegnay maanta anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maareynta masiibooyinka daawooyin baan kala wareegnay hay'addan oo loogu talagalay dadkii ku dhibaatoobay qaraxii Soobe iyo hay'adda la yiraahdo Samsam. Waxaan rabnaa annaguna insha Allah hadii inaan ku sii wareejino cusbitaalka Madiina daawadan maadaama cusbitaalkani uu yahay cusbitaalka ugu weyn ee magaalada ku yaala oo baahiyo badan naga xalliya haddana shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa isna deeqdan daawada ah ka mahadceliyey agaasim ku-xigeenka isbitaalka Madiina ee Muqdisho Dr. Saciid Cabdiqaadir Daahir. Tiimka guud ahaan waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa waxaan ku jirnaa hawlihii gargaarka oo lagu gargaaraya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa maamul ahaanka isbitaalka, hay'adda masuuliyiinta qaranka iyo hay'adda IHH oo nala soo gaaray daawooyin baahi badan loo qabay oo dabcan welina baahidii way taagan tahay oo walaysku waa jira oo waddan kuli emergency ku jira. Marka aad aan idinkaga mahadcelinaynaa labada hay'adda masuuliyiinta qaranka iyo hay'adda IHH oo iyadana daawooyinkaas noogu soo dhiibtay hay'adda masuuliyiinta qaranka. Waana idinka gudoonay aadaan u mahadsantihiin qayb badan Allah idinka siiyo. Bil waxaa daawanaysaa warkaabeen aad kala socoto shaashada muuqaal baahiya M24 TV imikana hadda isleegna akhbaaraadka caalamka. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in ka badan 100,000 oo askari Ruushka looga dilay dagaalka Ukraine. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in khasaaraha ciidanka Ukraine sidoo kale laga yaabo inuu la eg yahay kan Ruushka, halka khasaaraha shacabka Ukraine uu yahay 40,000 oo dhimasho ah. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka Ruushka uu ah inuu dib u guranayo magaalada Kherson oo ah caasimad goboleedka ku taala koonfurta Ukraine oo qabsaday bilowgii dagaalka iyo bilowgii xilliga qaboobaha ee dagaalka uu hakan doono iyo fursad u tahay labada dal inay wada xaajood furtaan. Qodobkaasi ayaan u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaal baahiya M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeen xiga anigii saaxiibada kale oo warkayga la qayb galo idinle. Sida ay nabadgelyo saaxiibyaal.